waxaa loo baahan yahay kala wadanimada qayb ka ah in la taageero oo gacan la siiyo oo la garab istaago dowladnimada, maxaa yeelay dowladnimadu waa aaladda isku haya dalku dhan wey oo isku abaabulaya. Haddii loo baahan yahay dalka in la difaaco, waa qayb ka mid wadanimada in dowladdaas markaas joogta gacan la siiyo, lala shaqeeyo, la garab istaago, maxaa yeelay iyadaa ku matalaysa. Haddii marka aad ceebaysato oo aad soo xumayso, si fiican kugu matali karto oo dadkeedaa ku dhegan. keliya waxaan kala dooranaynaa laba arin, inaan ku sii jirno sida hore iyo inaan bilaabno dariiq cusub. Talaabada ugu horeysa dariiq cusub lagu bilaabi kara waxay tahay in qof waliba uu laba tallaabo gadaal u qaado u yidhaahdo sida hore way ku soo daashay Soomaaliya, waa in lagu beddelaa dalkiigu muxuu ii tari karaa anigu dalkayga maxaan u tari karaa. nabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guud. Waxaan hubaa inaan ka guulaysan doonno cadowga. Guushu waxaa nooga hartay oo keliya wakhti yar oo ku jira adkaysi. muhimkaladu waxa waaye sidii loogu talagalay inay u socdaan ciidanka xoogga dalkana daryaha dadka sida aad ka warhayseen wuxuu ku howlanaa baaxshiga nimankan. Wax la sheegi karo oo hadda awood ay nimankan ku hor istaagaan ciidankan malahan, marka carar un bay isaga jira. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhimashada ugu horreeya maxaa yeelay waxay ogyihiin dalkiisa difaacaya, shacabkiisa difaacaya, shalay markuu yimid wuxuu ku dhaartay inuu naftiisa uu huro dalkiisa iyo shacabkiisa haday u baahdaan. Mar haddaan ciidamada qalabkasa aadi jirin, dalkaas wuu dayacan yahay. Dayacaadda inaan ka baxno oo aan garab istaagno dhammaanba ciidamada qalabka sida aad bay muhiim u tahay annagoo dhan. amnigu siyaasad ma galo, waana mas-uuliyad wadareed. Qof walba oo muwaadin ahna door ayuu ka leeyahay.